macadka hiiraal ee muqdisho ayaa faafiyey warbixin ku saabsan sida al-shabaab ugu dhex milantay qaybaha bulshada iyo dowladda soomaaliya uguna suurto gashay inay qaado canshuur ka badan tan dowladda soomaaliya iyadoo adeegsanaysa cabsigelin iyo hanjabaad warbixin ay qortay b b c da kana soo xigatay macadka hiiraal ayaa lagu sheegay in ururka al-shabaab dhaqaale badan oo canshuur ah uu ka qaado gudaha dalka taasoo ka badan tan dowladda soomaaliya ay qaado gaar ahaan magaalada muqdisho macadka cilmi baarista hiiraal ee uu guddoomiyaha u yahay latalihii hore ee amniga madaxweynaha soomaaliya xuseen macalin warbixinta ku sheegay in al-shabaab ay ganacsatada ka qaadaan lacag dhan $15 milyan oo dollar bil walba taasoo ka badan lacagta dowladda ka soo gasha canshuurta ay ganacsatada ka qaado oo gaaraysa $7 milyan oo dollar al-shabaab waxay lacago badan oo baad ah ka qaataan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo xataa saraakiisha ciidamada sida warbixintan lagu xusay lacagta ay al-shabaab ka qaadaan dadka soomaaliyeed ee $15 milyan gaaraysa kala bar waxay ka soo gashaa magaalada muqdisho ee caasimadda ah ganacsatadu waxay lacagta u baxshaan oo ay al-shabaab u siiyaan waa cabsi ay ka qabaan waxyeelo loo geysto ee ma ahan rabitaankooda ayaa lagu yiri warbixintan laga soo xigtay macadka baarista sameeyey wareysiyo laga qaaday mas-uuliyiin dowladda ku jira ganacsato iyo xataa hogaamiyaal ka tirsan ururka al-shabaab oo magacyadooda la qariyey ayaa lagu ogaaday in al-shabaab ay lacago bil iyo mid sannadla ah ka qaadaan dhammaan shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira taasoo ay u kala qaybiyaan canshuur iyo sako iyo xitaa mararka qaar shirkadaha laga qaado lacag dhan $2.5 boqolkiiba oo ah sako magaalada muqdisho ganacsatada ka shaqaysata meelaha u dhow xarumaha dowladda sida agagaarka madaxtooyada ayaa warbixintan lagu sheegay in laga qaado canshuur ah oo al-shabaab ay qaataan dekedda weyn ee magaalada muqdisho oo ah isha dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo dowladda ayay warbixintan sheegaysaa in al-shabaabna ay il dhaqaale u tahay oo ay canshuuraan ganacsatada wax kala soo degta mas-uuliyiin magacooda la qariyey oo dekedda ka shaqeeya ayay warbixintu sheegaysaa inay al-shabaab u gudbiyaan warqadaha manifestada loo yaqaan ee maraakiibtu wadato shaqaalaha dowladda qaarkood ayaa laga soo xigtay inay al-shabaab siiyaan qayb ka mid ah mushaarkooda si ay uga nabadgalaan warbixintan waxay soo xigatay sarkaal ka tirsan ciidamada soomaaliya oo lacago badan laga qaaday si ay u suurto gasho sii wadista dhismo guri uu dhisanayay sarkaalkan ayaa sheegay in markii uu diiday in uu bixiyo lacagtii al-shabaab ay shaqaalihii dhismaha ka waday gurigiisa loo hanjabay lana joojiyey gaadiidkii qalabka dhismaha geyn lahaa taasoo ugu dambeyn keentay in uu baxsho lacag dhan $3,600 waan ku qasbanaa in aan lacagtaas baxsho anigoo dagaal kula jira maleeshiyadooda waayo waddada keliya ee ii furan waxay ahayd inaan dhismaha joojiyo anigoo ka xun ayaan baxshay lacagtaas ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan ciidamada dowladda magaciisa iyo darajadiisaba la qariyey